waxaad noqotay xildhibaanka kaliya ee ugu waqtiga ilaalis badan golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka bal ka waran xilligaas soo xaadirtid iyo xilligaad ka baxday baarlamaanka bal faahfaahin ka sii waa mahadsan tahay rtn waa in salaamayaa run ahaantii waxaan ahay qof waqtiga ilaaliyo mar walba aan ballan leeyahay waxaan jeclahay inaan hal saac ka hormaro waqtiga ballanta baarlamaanka waxaa la ballamaa saddex saac in la yimaado kala fadhiga aniga waxaa imaadaa laba saac subaxnimo waxaan ahay qofka ugu soo horeeya mar walba baarlamaan kaliya maaha meel kasto aan ballan ku leeyahay ama aan ku ballamo ama dad aan ku ballansannahay ama leega cusuumo waxaan jeclahay inaan ka hormaro saacadda leegu talagalay hal saac ka hor waana wax dabeecadeyda ah oo aan macnaha waxba aanan ka bedeli karin oo waxa maxaa la dhahay oo aan u dhashay dabiiciya waa ma garan in 275 mudane in lagaa soo dhaxlo gudoonka baarlamaanka uu halkaas ka shaacay wax sahlan maahan marka maxay kugu dhalinaysaa run ahaantii waa qofka markuu wax wanaagsan sameeyo waa in dhiirogeliyaa qof ku dayasho mudan waaye run ahaantii anigana waxaan keenay maaha laakiin gudoomiyahaba qirtay oo arkay wuxuuna arkaa in mar walba maadaama cctv da daawanayaan qof ugu horey mar walba inaa ahay oo waqtiga ilaaliyo run ahaantii waana waajib loogu talagalay qof walba xildhibaana inuu waqtiga ilaaliyo uuna yimaado waqti fiican laga baxo baarlamaanka maalin kasta waa soo xaadirta soo ma maalin walba kala fadhi jiro waan imaadaa sax marka waqtiga aad u walaalsaa bal ka waran maxaad rajaynaysaa xildhibaanada kale saaxiibada waxaan rajaynayaa xildhibaanada kale oo saaxiibadaya inay waqtiga ilaaliyaan baarlamaanka on time ku yimaadaan maxaa la dhahay si maxaa la dhahay baarlamaanka oona u baaqan kala fadhiga oo maxaa la dhahay kooramka u buuxsamo inay waqtiga ilaaliyaan insha allah ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees